السلام الله عليكم ورحمة وبركاته أصحاب تشرفت له ومرك لأي مقال عصب برتن هذا قال لي هانيسان نوع برتيني وبرتيني وبرتين كل مجرني وبرلين في الشيال هذه يضم هالسنتين ولا ريال ملك سيد كجوك تندافع عالمك ولا لها قلبي محايد اللي يكسوله هذا ملي ذيك تشعلي وإذن لا كوة لباس الدعات وميدك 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 كامرة ذا بليح كالي قدونتا ورنو تن تنواع إغاقل دنتها آنيه أبي عيب ديس كم أبي عيب كلام تي هذا كلا قفتين اللي بانها النبي وحير عليه الصلاة والسلام مركو حديث يا غلام أيكو جرتي بانو ملانين وها كل بيمين كعن كعنت هذا ميديك كل مما يريد كان عن لنا عكو حيقة هذا مرك الله عناي حيري كعنت ميديك تا كعن لنا عكو حيقة كعن هبود بودين معناها انت اكيد ولا لها قلبك وحا اذن لها سو دوادا سو دوادا ميل ليك جعل يا برتني وا برتني اينو كو كل بجخني وا برتي اينو قسوينك اسا سو غدبن جخني ان وا برتي اينو مر ولبا اهي قسوينك عاقبه له كسو جيدين جخني تاني وا تيما عده وا تيما عده ان السريدو وا ويلكي قيمها يقايها بدنا او لكن لورن جيري وعلبات dhibaatadaasna u geystay aabihiisa u geystay baan leeyahay cid kale uma geysan. Waxay sheekadu inoo maraysay laba Islaamood oo midi hooyadii tahay siduu isagu u yaqaanay, midina ay habreertii tahay siduu isagu u yaqaanay. Waa sareedo inuu macnaha intuu magaaladii kasoo fasax qaatay Muqdisho oo shaqada ka haystay inuu kasoo fasax qaatay oo uu u yimid magaaladii ay joogtay hooyadii sareedo kadib markii uu yimina habreertii oo la joogta inuu u yimi kadibna ay dhacday inuu su-aalo weydiiyey. Su-aashii markuu hooyadii sareeda weydiiyey kadib ay ooyday habreertii xaqiiqadana dhabta arrinta farta ka saartay wacalmatihid sareedana kuma dhalin. Sareeda waa eedada aabaha dhashay, aabaha la dhalatay, ku hooyo ah oo ku aabba abay tiri, mana aha eedo adiga, macnaha hooyo adiga ku dhashay maaha, aabbahaana waa nool yahay, waa xaadir, walaale la'aanina kuma haysoho. Dadka ugu walaalaha badan Soomaalida ka mid ah aabbaha waa buuxa isaga iyo 10 siyaada uu dhalay wayna joogaa magaalo Heblaayo bayna degan yihiin sidaa ku niyad samoobay tiri Hebel baa la yiraahdaa aabbaha waa abtirsigii saxda ahaa cunug watay aabbaha Hebel baa la yiraahdaa hooyadaa Heblaayo la dhihi jiray aan wax loogu daro ma aqoon sheekadana intaa kadib hooyadaa sareeda weydii wuxuu yiri wiilkii waxaa igu dhacay ashqaraar iyo amankaag iyo la yaab iyo wax aanan anigu marnaba filanayn, marnaba aanan aaminsanayn. Shaki waa igu jiray islaantan da'daasihi kuma dhali karto, laakiin marna qalbigayga ma gelin. Absolutely kuma eedey ku tahay niyaddayda, hal marna kuma soo dhicin. Waa eedada aabbaha la dhalatay. Adduunku waa cajiibe, sareeda ayaan wareystay bir hooyaday sareeda baan idhi isheeg se wuxuu jiraa. Xaqiiqada dhabta ah sheekadu marka halkani iska bedelaysa waxa weeye sareeda sheekadii bay uga sheekaysay. Waxay tiri anigu waxaan ahaa gabar magaaladooda ku nool, magaaladooda joogta, walaalaheed la dhaqanta, la nool, nin baan guursaday, caruur baan u dhali waayey, waa kala tagnay. Nin kale ay guursaday bay tiri, caruur baan u dhali waayey bay tiri, waa kala tagnay. Nin saddexaad baan i guursaday bay tiri, caruur baan u dhali waayey, ilaa 14 jirkaygii, ilaa iyo 30 iyo aan soo gaarayey baan noloshaa ku jiray bay tiri.
كدب أيان سوري إلي بيتري مقالة دانا ندقنا هيبان إمي حان كبلا بين نولول إيا الشقو إيا الدنيا إيا هاولو ما مدع لغي يقان مقالة دا ومعترف كأه بان نقضي لول كاسا دولدو إسيسي قرغي غانان بستي أنو بيتري قف لغي يقان مقالة دا أيان وحن تغي بيتري مقالة هبلايو أو آه تي مقالة وين ماها تنا مقالة وين لكن تاس واسكا ما ركت مقالة ير and ولال كي هبل أو أبها وحب قرصدي حاسب قرصدي عرور بيولش نين آن وح حولا أهي سنة وو أها يو اسكا حوغا ما ركت دادك آن هانتي بدن مو هاي سن لكن عرور تيسو نولو مادمك urraadin jiray xaaladii oo saa ugu adag buu gabar yar oo meel maqaaxiya shidata oo reerkoodii baadiye ka timi buu u dhuntay gabadhii buu waa qudbasirada hadda teedii kale buu kula kacay qudbasirada hadda la sheego buu kula kacay gabadhii calaahay kula xaal wuu guursaday gabadhii uur bay yeelatay haddii uur yeelatay hebel baan u leeyahay bay tiri halkaas wuxuu la soo istaagay kama dhalin mar dhalin shaqo kuma lihi walaa waana noqon isaga oo u danaynaya naagtiisa isaga oo u danaynaya iyo ilmihiisa inaan naagtaani ka tegin ilmihiisu ka dayacmin buu ku u inkiray adiga dartaa macnaha caruurta iyo hooyada dartood buu ku inkiray adiga mar allaale iyo markii uu adiga ku inkiray waxay tiri iyadoo sheekadaasi taagan tahay gabadhiina ay umushay islaan meel bay wax ku shidan jirtay maqaaxi yaroo shaah iyo wax kaga shidan jirtay islaanta guriga leh bay ku dhashay anigii bay tiri markaan imi sheekadii waa maqlay cid kaleeto oo wax kale celinaysa ama kala qabanaysa arrintan ma jirto walaalaha meesha jooga ninkan isaga ka wada amar weyn waxa kale waa dad iska reer baadiye ay oo ka sheekadu adigu un muday socotay gabadhii waa loo golo fariistay shaqo kuma lihi soo istaagay shaqo kuma lihi markuu saa soo istaagay gabadhii waa umushay laba habeen adoo umulan baan anigu magaalada imi anoo iyaga salaan iyo qaraabo salaan iyo walaalahay iyo dadkaygii u socda markaas ayaan waxaan ogaaday xaqiiqada dhabta ah in arrintaas taas tahay marka caddayn baa lagu helay bay tiri walaalkay gabadhan markii uu meersanayay waa la baxay la bixid wuu la baxay meel kale wuu ku soo meersaday intuu la baxay oo magaalo kale tegey oo reerkaana sheeko kale u sheegay buu soo meersaday laba asbuu camal bay maqnaayeen gabadhii waa soo laabatay meeshaasina intaa waa deensanay iyadoo maaragtay naagtii ay soo laabatay waxay tiri arrinta markaan maqlay gabadhii waan u tegey waxay tiri ninkaas godob buu iga galay hebel ah oo ninkaas saaxiibkiisa sababtoo ah waa ninkiina ogaa magaalo heblaayana la geeyey anugu wadaad kama aqoon laakiin wadaad baa laygeeyey laakiin hebel baa ogaa iyo nin kale hebelkii waa xaadir waa joogaa waa dhibaatada gabdhaha lagu sameeyay ka mid tahay moogtahay hebelkii bay tiri marka anigu gabadhii markay sidaa ii sheegtay waxaan idhi walaal isteji lacag baan siiyey bay tiri waxbaan u geeyey kadibna bay tiri waa soo dhaqaajiyey ninkii baan soo abaaray ninku waa nimaanu walaal ilaahay nahay waa nimaan aada isu naqaan waa nin xiriir badan naga dhexayn jiray oo aada isu naqaan waxaan idhi maanta waa adduun berrina waa aakhiro ilaahay ka baqo gabadhaasi waxay sheegaysaa marunba wuxuu yidhi walaalay ma adiga inaan kuu sheego mise ninkaa inaan ka ballanqaaday ummadda ilaahay inaanan weligii qof u sheegin sababtoo ah ninkaa xaaska ah oo shanta caruura iyo hooyadoodu isku wada nuuga ah haysta haddee hadday uga dhaqaaqdo
مل أي آذان يو ما هيستان هني قلفت جي قدام بان مودي نهكتي سنواتها وام مصير تيو بلاي قصة ما يصي سيدا دراد يتقو آن وحنكو قاري أني يسو إنان قريو لكن واك حيني أني يينين هبل هبل اللي يراه هذا واتك معناها مقالة هبلاي مركي لمهرين أي قوب جوب بانكاها ويل كاس يرأي لشينا وا ابن حلال حارانا كموت علي لكن بغدين وكبقايو حاسكيسا بأقويسي أني قال لفسي جينا وحقيقيسي إنار هير كاسك الدمين لكن ما لنت قيامة أنا مرخانتي كاه إنو سنوع الحين قبل دي بانتي بقول لاب تبي تري وأتجي قبل دي مركان أتجي شكا دي بان حقيقة وأوهي سيدنا بانو أوهي بيتري معناها شك يا ماها رب أهم بانو أوهي قبل دي بانو أتجي وحيد ولا الأهرنتي واسوء وغادي حقيقة إنا تهينا وانوه لكن ولا إنا كان الراع ويلكا يا أديك أنيك أيا إسكو كين قاضنا يا مقال هبلاي عندكنا هاي هل كاسات كشقي صندونتا أدنى نينكنا معناها ده ما بقى بهدوك يركو ما بقى به ما لها جاس عدة دون تهدو جور كاري أفارها راتسو لكن المهن يا أديك أنا أيضا قاضي قبل واحد تري وكسو فكريا إسلام أي صاحبيهين وآد صاحب أيهين معروف أيهين بيلا دقنت أنا واكسو تجي استجيب عنوين أباها وأكو وجهه يبان كويري بتري دالني هو خائن كاه أفكار جموح وكري واجي إلا نكو بقول له وراني قاعد دلعي حد يرنو وابا فرو ويجا فرونتهم أنت سأفكار وكري وكري واجي حتى أرنت أنا وارد عادينا إنك تعتري هاي ولا علي وحالة ألك بان كتشرة المها صلى يضيع مايس حوله مايس مل أن هذا جرن ماي دني يدرس توحي وخلفتين عن إسكين كرولا كم وأول كي أنا قاعد علي مركز عن وحنكو إلى أنا قاعد أنا كبر لأن هذا الب إسكو أجن هاي وكا إيراع وإيرته كبر لي واحد ترى هذا ولا لي قاعد يسوي عفل لي مسامح وكا لعقنا وأودي بيبي تري وحنا لعق تسي كدبنا أنا جي يضا أذكر واحد ترى هذا واقف رأي بده فر مي عرفتها مايا فر واحد ترى هذا عفل لي مسامحنا المهنين وكا ولا شيء هاي إيه هيسو هذه جي ولا شيء إسراع يضا إيه نلاش هذا أنت كده من بيل دونتا عقدت بيقاب تبي تري قبره وقبر ماركتي ان نيد كدلي وقبر يدو مركي هره جعليد وقبر اد و حناقي ومعنى اد حميي ان له و اد حميي دي بقولك يا بقول وحي تري ورقدي دي ماي فرتي ها خلاص ان اسلانتي نما اوغا وا انيغا اسغا ييدا اسلانتا مركي اوغو هريسه بنانك نوغا بخبا شيكا ابا لوو كيناي او ايغا ودا waxay tiri waye en confirm baan aniga balan baan meesha ku kala qaadanay markaas uu isagii naga tiibay tiri anigu magaaladii baan sidaan waxaan ku sii joogay muddo asbuuc ah asbuuc kadib baan gabadhii aan waxaan isku afkarnay inaan baxno sidii baan ku dhaqaaqnay markaa baabuur baan raacnay intii aan jidka sii soconay oo aan gurigeyga ku sii soconay iyo magaaladeedii ayay iyadu hawada go'aan ka gaartay go'aan ma horu ugu degsanaa ma aqaan waxay tiri anigu tabaabuurka ka degi doonta maahi wiilkan soo maaha laba midyaal ana dhalay toos waa la gudbayaa baabuurkan ilaa iyo muqdisho hadii kale eedadii ma tahay ha sareedo qaadaadu ma rabaa anigu mala doonayo adduun iyo aakhiran adaan kugu oga مالك ويلكي غاس ان شاء الله ان كوغو امادنا وحي تري هريره فيريي ولالكي كسو تيغي جدكي بانو سارناي مغالدي وا كو دونا نا ولالاي الى جوغ نا ولالاي نمعا الى هيبان هايسنا خوله ام باهنيد هلكا حتى شقين ميس نولل كفاح لبا كو نولانيسان ان الله لي نينكا دد غورس غوريغا وين بان دغنا هيبان
wax kasta oo lagu akhrin karaan ku akhriyay nag, sababtoo ah anigu hadda hooyo ma noqon karo, oo waxaana u noqon karin de ilmaha yarka ah, ilmahan yar hay oo shaqadaadii anigu waxaan ahay gudoomiyaha hooyooyinka. Markaas baanahay magaaladii oo dhan baan kala wadaa, ilmo yar baan haystaa, macquul maa? Waxay tiri waxaas meeshaas ay go-aan ku gaartay, gaarigeedii kama degin, saasay ula dhaqaajisay. Waa raacday gaarigii, way raacday. Anigii marka waxay tiri adigii waa kula soo degay gurigaygii, alaabtaadii, waxaagii caano yaroo joog ku jiray iyo dhar yar oo ma garanaysaa umusha ahaa waa soo qaatay, gurigaygii baan ku keensaday. Sidii baan kugu korsaday, aabahaana wuu ku ogaa, eedooyinkaay dadko dhan wuu ogaa, qof kasta oo u yimaadana anaa lahaa kib ma ogaan kartaan. Waxaana kuu diidaayey adiga inaad niyadda kaa dilo, wax kale maahay. Adiga inaad niyadda kaa dilo ayaan diiday. Wiilkan marka waa nin xareed, xareed maa xareed sheega kale oo xareed aan niyadda iga jirtay oo aan dhegeysanayay oo aada iga yaabisay qiso iyadana lay soo diray xareed. Laakiin macnaha taasaa niyadda iga jirtay, ninkii la yidhaahdo Tim Cadde waa nin runtii aada iyo aada u maskax badan, sharaf iyo qiimana la leh buu ahaa markaas, haddana wuu leeyahay. Laakiin markaas wuxuu ahaa nin maaragtay dhaki ah, dadka maskaxda badana, wuxuu yidhi marka maanta anigu aabbahay horta uma baahni, waxaan uga baahanahay ma jirto, adiguna eedaday baa tahay, hooyadayna adaa ah, laakiin hooyaday baan rabaa, yay ahayd hooyaday, xaggee ka soo jeeday, yaa la dhashay, yay tahay. Waa mashruuc kale iyo sheeko kale, saasaan rabaa. Marka sidaa daraaddeed ii sheeg. Waa u sheexay, sheegay bay tiri. Hooyadaa waxaa la oran jiray Heblaaye Hebel Hebel, anigu ma aqoon bay tiri. Laakiin Heblaaye Hebel Hebel waxay ahayd reerkaas, waxay ka ahayd reerkaas, waxay ka ahayd reerkaas, reer magaalka, tuuladaas, reerka degana way ahayd. Reerkaas ahayd inay Hebel Hebel baa la oran jiray. Waaya wuxuu yidhi xareed, xareedkaas ay ku brogram sameeye, wuxuu yidhi Tim Cadde hooyo marka waa tegayaa, eedadiis habaryartu u yaqaanay eeday u noqotay, aabihiis adeerbu wuxuu u yaqaanay, abtibu u yaqaanay, ma ogtahay abtiyaal wuxuu dhan u yaqaanay, aabihiis waa u imaan jiray, madaxu u salaaxi jiray, waxbu u keeni jiray, si gaara buu u dhaqaalayn jiray, abtiyaashiis buu ka jeclaa, ma ahayna abtigiisa aabihiisu ah oo dhaqaalaynayaba, hal marna aan ku oran aabbaan ku ahay. Cajiib, adduunyadu waa cajiib. Weliba markii la waayey waxay sheekada ugu dartay, markii anigu aad iska tagtay oo aan ku waayey, toos waxaan u aaday magaaladii, warbixintii waa gudbiyey, xamar buu aabbaha kaaga daba yimid isagoo ku raadinaya Muqdisho, intaasoo degma abaa cid laga helaya, isagoo raalli iyo nus ah oo kuwa kale ka dayacan yihiin buu dib u soo noqday. Raadintaaduna aaday, mudduuna maqnaa bay tiri, taa anaa kuuba. Waa Hebel miya ahaa, abti Hebel miya ahaa, ilaa hadda waaye abti buu yidhi. Laakiin waa abti aan abtiyada kale ka jeclaa markii horeba, because uu dhaqaalayn jiray. Xilliyada maaragtay mararkii dambe uu soo koray, isaguna waa ladnaaday, xoogaa waa ladnaaday, laakiin qarintaa dambe wax xigmada uu kusii jiray waagii dambe ma jirin, oo xigmad dambe uu kusii jirtay ma jirin. Laakiin kolba uun qarintii uun way iska socotay ilaa ninkan markii dambe isagii la waayey. Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi waan baxay magaaladii, baan tegey magaalada, haddaan tegey aabbahay baan toos ugu tegey, xaggii xaggii ma gelin. Waa salaamay, salaan kadib waxaan ku yiri aabe waa Hebel, waana fiicnahay alxamdulilah, wax kale kuguma imaan, waxaan kaa rabaa hooyaday inaa ii sheegtid.
war hooyadaa buu yidhi nio anigu waagaasaa iigu wardambaysay halkan, laakiin dhowr jeer oo aan magaalo Heblaayo tegey oo dadkeedii iyo aan ararkay waxaa la ii sheegay inay gabadhaasi xamar iska aaday, xamarna ninku guursatay, caruuro kale iyo iyadoo lebaa iigu dambeysay. Adigu ilaa 8 sano ka hor baan warbixintaa maqlay buu yidhi, laakiin ma garanayo mana sii raadsan buu yidhi. Sababtoo aniga adigaa iga maqnaa, adigana walaashay bay haysay, khalaas waxa igaga xiran iyada ma jirin. Anigu aabahay buu yidhi cuqdad baan u qabaa, ma jecli aabbanimo uma jecli buu yidhi. Oo macnaha waxaan ka jeclahay buu yidhi hooyaday sareedaan ka jeclahay, laakiin inaan xumaan u muujiyo ma doonayn, mana rabin buu yidhi inaan xumaan u muujiyo. Sababtoo ah haddaan xumaan iyo sheeko noocaasa muujiyo, waxaa imaanaysa in macluumaad badan ay iga qarsoomaan. Keliya waxaan isbaranay eeddadii aniga iyada awgeed, aniga lay dayriyay iyada awgeed, odaygii oo ilaa marka waagii dambe odaygu markii hore wuxuu iska ahaa nin ka carcararaya, laakiin islaantii baa intay farsamo baratay, iyadaa farsamo baratay, farsamadii baa dadku jeclaadeen ay baratay, waa islaantii uu qabay. Islaantii waxay noqotay qof xoola haysato oo iyadu odayga ka madax taagan. Waa sababaha ugu badan oo uu markii dambe yiri waa u malaynayaa, uu yiri macnaha timo cadde, waa u qarinayn jiray odaygu macnaha inaan soo baxo, xataa sababuu u qarin jiray bay ka mid ahayd. Saan malaynaya uu yiri. Islaanta waxay noqotay islaan iyada la yaqaano magac leh oo magaca dheer oo ma garanaysa oo deegaanka odhan iyada laga yaqaan, lacagna yeelatay, odaguna iyadu ku hoos nool yahay, oo lacagteeda iyo barnaamijkeeda isaga hoos nool yahay. Marka uu yidhi si kasta xaaja ha ahaato, iyadii bartay, kulligood bartay, sheekadii waa wiilkii odaygii ba yidhi baan anigu u ekahay, iyo adeerada caruurteedu inta badan umaba ekaa wiil odayga. Anigusa waxaan ahay odayga waagay baratay, qaabku ahaabaanba ahayba isagiio caadiya macnaha baan ahay. Khalaas waxaa dhacday buu yidhi marka inaan anigu haddana sii baxay magaaladii, iyadoo weli waqtigu aad iigu yaryahay, inaan magaaladii tegey, waxaan helay buu yidhi abtigay. Abtigay markaan helay, abtigay wuxuu igu yidhi hooyadaa waxay degan tahay Muqdisho, waxayna degan tahay xaafadda Madiina ay degan tahay, waxaana qaba nin la yidhaahdo Hebel. Wuxuu ii sheegayaa buu yidhi magiciisa dhabta ah oo kaba soo qaada Cali Jaamac Kediye buu ii sheegayaa buu yidhi ninka qaba. Hooyadayna magaceediyo sax uu ii sheegayaa. Caruur bay u dhashay oo xilligaasaa iigu dambeysay, halkaasay degan yihiin, meesha buu ii tilmaamay buu yidhi waaye. Laakiin buu yidhi dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay Cali Jaamac Kediye, tusaale ahaan markuu ninku yahay Cali Jaamac Kediye looma yaqaan, ee waxaa loo yaqaanaa boombalo xidigay Hebel. Macnaha tusaalaan ka wadaa laba naanaysood iyo Kediye oo reerkaasa, reerkaasna wuxuu u yaqaanaa tusaale ahaan deegaankan aan anigu joogo, dee tusaale markaan tusaale Soomaali baa layahay, qabaailka Soomaaliduna qoloba meel bay degan tahay. Markay sheekadani tusaale ahaan ay ka tahay Gebiley oo kale, ninka Gebiley ku dhaqmay oo ku koray wuxuu oranayaa ninka qaba oo dee hadda weliba waa la ilbaxaya berigaas, oo markaa xamar jooga wax ka sokeeyaba ma yaqaan, hawiyuu oranayaa. Kan xamar jooga
oo gabiilay iyo adigu hargeysay iyo soonahaasna wuxuu oranayaa Isaaq wax intaa ka sokeeya ma yaqaan. Hadday dhinacan iyo boosaaso tahay daarood sheeko noocaas ah uun inaa fahantaan baan ula jeedaa qabaailka inaan magacooda sheegsheego qaab noocaasa buu sheegay abtigu waa yahay hebel hebel oo aan magacii saxda aana loo aqoon meel heblaayana degan telefoon iyo wax loo iskula xiriirana aan jirin ninkaani nin iska reer tuulaada yahay uu sheegayo qabiil hebel oo qoorta u saaray qabiil hebel uu intee tahay waa malaayiine wuxuu yidhi anoo intii haysta dhakab ah baan dib u soo laabtay. Markaasaan waxaan imi buu yidhi hooyaday baan soo maray hooyaday waxaan ku talagalay buu yidhi marka inaan ka haysto oo ka kaxeeya meeshan oo maadaama muqdisho ii kala kacsan tahay inaan muqdisho geysto halkaasna ay ma garanaysaa ay iigu aan kula noolaado ilaa nin isku filan baan ahay shaqo waa haystaa weliba waxbaan tabcaday buu yidhi oo lacag baan haystaa oo waxa aan shaqaysanayo meel baan dhigtaa waa iga diiday buu yidhi anigii xoogaa buu yidhi dee markan wacallimadii iyo sheekadii iyo wixii isdaysay waa soo baxay buu yidhi soo dhaqaajiyey xamar baan imi xamar markaan muddo yar joogay shan bilooda qalbigaa isiin waayey hooyaday waaye buu yidhi hooyaday waa raajay saasaan u doonay meel walba waa ka maray meel walba xaafada madiina madiina dee madiina laga helayaa buu qof kasta ninkii iyadii buu yidhi wax ii sheega ma hayo ninkiina magaca looma yaqaan macnaha dhibaatada jirtaa waxay tahay magacan uu ninkani ii sheegayo waa magacii orijinaalka odayga laakiin odayguna naanays buu leeyahay aabihiisna naanays buu leeyahay culusow xudumay baa la leeyahay culusow xudumay miyaa loo yaqaanaa cali jaamac buu ahaabe waa masiibe ee ma ogtahay magacyadaasaa waalay marka waa waaye hooyadii nag wuxuu yidhi muddo shan bilood markaan joogay baan waxaan yidhi waa tegayaa hooyaday baan doonanayaa odaygii baan u sheegay waxaan ku idhi hooyaday baan raadsanayaa jilib baa laga hayaa waa qof waayeela ma socon karto caruur keligay bay ka dhashay khalaas markaas waxaa la joogtay buu yidhi marka eeddaday oo anugu habreertay aan u aqaanay eeddaday gabaray dhashay oo u adeegaysaa la joogta iyaduna meel kale inay ku noolaato ma rabtay magaaladaasay rabta waa soo tegay buu yidhi anoo go-aan cad qaatay hadafkayga iyo ulajeedkayguna wax kale uusan ahayn in aan soo kaxaysto iyada ay tahay wuxuu yidhi waa soo kaxeeyey waa imi magaaladii baan imi iyadii baan ku qanciyey inaan kaxeeyo oo geeyo magaalada muqdisho aniga ay ila noolaatay guryahan soo maaha bartooda ha joogaan waxay tiri islaantii markaas xilligaa waxa dhow burburkii baa dhowaa buu yidhi aad qariib waa aid aidkii wuxuu yidhi islaantii waxay u yeertay walaalaheed waxay tidhi haddaba may kaxaynaysaa haa gurigan anigu malayn maya bay tidhi inaan soo noqonayo islaantii gurigan laakiin adaa iska leh qof kale walaa aabbahaabaan dhaxal kulahayn ilaa iyadoo caruur ma dhalin walaa anigu way tidhi haddaan caawo dhinto walaa aabbahaabaan lahayn walaa abtiyaashaabaan adeeradaabaan wax kulahayn walaa walaalahay gabdhaha abaan wax kulahayn qof wax ku leh ma jiro gurigan adigaa leh hooy aniga marka inaan wado oo shaqadaydibainaan wada sala hooyo maayi bay tiri wallaah gaari ingeiraan soo qabtay buu yidhi waxaan tagnay magaaladii waa soo kaxaynay aabbahay oo aanan buu yidhi isku fiicnayn isu niyad samayn laba walaalahayo kuwuu iga waaweynaa ah oo laakiin dee aan isbaranay oo dadaan shaqo isku leenay aan ahayn iyo waxaan soo kaxeeyey buu yidhi laba adeerada iyo mid eedadaya magaalada baa laisugu yimi allabari baa la sameeyey dadkii oo dhan oo fadhiyay waxay tiri gurigaa ninkaanaa leh sabraloogadii bay soo saartay waxay tiri waa kan ninkaanaa iska leh guriga waatanaa sabraloogadii iga qabta khalaas
عيد كله ولد حليسا حد هذا ينفط يقب حدا ما شفته تيم عدا قولي يسكره مرخانتيني ولا جودي نيمن باب حناقيبة لا بعض يرضي باب حناقيبة يمدكي دذيل الشيء ولا القي هوينا دي جابك وكري حوله هو الحل بالي محاسة وحي اسكو ديارنا ين سومالد واد بلاي موكت وحي اسكو ديارنا ين حوله هن إسلام تان هذي دي متوه جوري جان وين ومجالة كوي على هانتي مقالي باللي مركب جوري جوا جوري وين رول بلارنا ولا يا هاي أو وين هو مل وين أرينا عكا بولي إسلام تو رول كا يجوري جاس مهان حوله كلام يستو أنت نبي بيسكو ديارنيين إنا قاطان أو يشان نمكن وح كلبه أم الصعدان وابل يسحنا شيبه ده ماشي دولة باجر ترى ندم باجرة مركي يسحنا شيبه بيتر الشركة ده هذا الكاميرا يسمح محكمة دام بتجينا إنا كيانا ولا يا محكمة دي بيجي سي اللوجدو مقالة دي بأوح على جبر تاي إن ولا الكاد للاي إنا يسون هو يو وهاين وعلى وعلى إيشي كذي نبويري تمعده مقالة دي مركا هالكاسي كقدر مات إنه وعلىها أنت هسي إنه شو جيسا هالقي بارتي ستان شعري أنت هسي نقصو قبل جبيني يوم حديثك تجيا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته لو لكل أنت تمعده وح أفق إجلا على حرد حرد وشيخ حساس يذنا وإن شاء الله ده لكن إلا أن تنضم مايو ما مسو جلينيه سببته آه لا بأس وخيان قلن مركب مدعي كرتو تن مركب لما يبيكو حقيدون تا مركب سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.